wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq oo ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay gadood ciidan ka sameeyeen ciidamada Soomaaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Cutubyada ciidamada Soomaaliland ee jooga deegaanka Tukaraq ayaa la sheegay inay ka baxeen fariisimahooga dagaalka kadib markii taliyayaashooda ciidamada ee ku sugan gobolka Sool ay ku eedeeyeen in ay ka hortaagan yihiin tallaabo laga qaado jabhadda xoreynta gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo maalmihii ugu dambeeyay weerar ku qaadaya fariisimaha ciidamada Soomaaliland ee gobolka Sool. Ciidamada ayaa sida la sheegay dalbanaya in jawaab laga bixiyo weerarka jabhadda la magac baxday dib xoreynta gobolada Sool Sanaag iyo Cayn, islamarkaana uu hogaaminayo Kornel Faisal Falaalu kadib dagaalkii habeen ka hor dhexmaray labada dhinac oo ilaa iyo iminka aan weli khasaarihiisa la ogeyn. balse taliyaha ciidamada Soomaaliland Jeneraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa diiday in jawaab laga bixiyo, waxaana uu sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday haddii lagu qaado weerar kale oo jawaab u noqonaya jabhadda SSC ay ka dhalanayso xiisad qabiil ku salaysan oo aan la xakamayn karin. wararka ayaa intaa raacinaya in gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Soomaaliland kadib lagu qanciyay in ay ku laabtaan fariisimahooga dagaalka, waxaana la sheegay saaka inay dib ugu laabteen goobihii ay soo baneeyeen. ha yeeshee, sida xogta lagu helayo, weli waxaa taagan guuxa ciidamada qaarkood oo dalbanaya in tallaabo laga qaado ama la beddelo qaar ka mid a taliyaasha guutooyinka ciidamada Soomaaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. dagaalkii u dambeeyey xagguu ka dhacay oo aad dadweynaha ku dhageysanaya u sheegi kartaa, Faisal? uu ka dhacay ciidankoodan militariga salaadan srl oo fadhiya jiida Tukaraq. guutooyin ka midaa la beegsaday eriyada lagu galaa madaxday eriya la yidhaahda. maxaa khasaaro dhinaciina soo gaaray? maxaa siiga khasaaro ka wareysa dhinaca Soomaaliland? iyada ilaahay waa u dalreeyey khasaaraha gaadiid jirtay iyo dhimasho iyo dhaawacda waaweyn. meel aad iyo aadda way qarsadaan oo maxay ahayday sii ka baxsan dadnimada bay ula dhaqmaan meeshaayaa lasuul iyo meesha laistaankana hagaasi iyo caayiladoodada way qariyaan meelahaynan weyn bay ku aasaan, laakiin guryahooda laga tegi dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid jirteeda way yeesheen. anagu sidiisan hadda dumaysan ma qarinayno waxyeeladayada. ciidan ciidamada dublaan ka mid ah baa madaafiicii ay argagaxa ku soo rideen ku dhaceen UTC dabeedna laba nin baa ku geeriyoodi halkaa.